بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعن او wanaagsan daawadayaal dhamaantiin baa kuna soo dhawaada barnaamijka diirada maanta waxaanu diirada ku saari doonaa booqashadii dhawaan uu ku tagay magaalada Muqdisho xogayaha guud ee jamciyadda quruumaha ka dhaxaysa Ban Ki-moon booqashadaas oo warbaahinta caalamku ay ku tilmaantay mid kadisa isla markaasina ahayd mid taariikhi ah sidoo kale waxa aanu ku falanqeyn doonaa hadalkii uu ka sheegay booqashadii ku joogay magaalada Muqdisho Ban Ki-moon ay ahaa in xogayaha guud ee wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee jamciyadda quruumaha ka dhaxaysa Mahigo xafiiskiisa magaalada Nairobi loo wareejin doono magaalada Muqdisho barnaamijka waxa markaasi aan ku marti qaaday oo arimahaasi la eegaya garyaqaan Maxamed Khaliif Faarax oo ku magac dheer ustaad isla markaasina ah gudoomiyaha jaaliyadda Waltham's Forest oo markaasi jaaliyadaasna muddo dheer isagu matalayay oo gudoomiye ka ahaa tan iyo sanad 1991 isla markaasina garyaqaan ku takhasusay shuruucda kala duwan ku soo dhaw barnaamijka korato garyaqaan waa mahadsantahay walaal xogayaha guud ee jamciyadda quruumaha ka dhaxaysa Ban Ki-moon ayaa waxa uu booqasho ku tagay magaalada Muqdisho waxaana uu shaaca ka qaaday markaasi in xafiiska qaramada midoobay loo soo wareejin doono magaalada Muqdisho xafiiskaas oo muddo 18 sano ah saldhig u ahaa sabab xagga ammaanka awgeed haddaba marka booqashadaasi xogayihii guud ee jamciyadda quruumaha ka dhaxaysa oo uu la socdo waliba madaxweynaha golaha guud ee jamciyadda quruumaha ka dhaxaysa isla markaasina shaaca ka qaaday in xafiiskaasi la soo rari doono bisha January maxay ka bedeli kartaa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ee amniga iyo waliba xiriirka u dhaxeeya beesha caalamka iyo dawladda ku meel gaarka ee Soomaaliya waa mahadsantahay waxaan shaki ku jiray in arrintaas muhiimadeeda leedahay maxaa yeelay booqashada xogayaha guud ee jamciyadda quruumaha ka dhaxaysa oo ka madaxa waaxda Secretariat Department of the United Nations booqashadiisu waxay muujinaysaa la ictiraafay dawladda inay buuxisay muhiimadii baaxadii ama capacity-gii dawlad laga rabay taas oo dhamaystiraysa ictiraafkii bulshada caalamka rag badanna waa yimaadeen madax badan oo hore bulshada caalamka ka tirsan isaguna waa yimid waxaad moodaa in si habsame ay jamciyadda quruumaha ka dhaxaysa u gudanayso waajibkii ka saaraa Soomaaliya oo ah gacansiinta nabadgelyada iyo xasiloonida adduunka inay wax ka qabtaan taasoo horseeda midda kale joogitaanka xafiiska jamciyadda quruumaha ka dhaxaysa iyo wakiilka khaaska the special representative of the Secretary General of the United Nations ee Muqdisho waxay ka turjumaysaa ama sheegaysaa gacantaada say ku xoqdo gacan kale kuma xoqdo arrintii ahayd in meel aan ka dheerayn oo xukunkaaga hoos yimaada oo dalka kamid ah within the jurisdiction of the Somali state qaranka Soomaaliya in shaqadu ka socoto oo aan dal kale loo marin Soomaaliya ay muujinaysaa marka waa arrin weyn oo muhiimadeeda leh runtii waa talaabo fiican oo wanaagsan oo dhinaca wanaaga iyo horumarka ka turjumaya danta ummadda Soomaaliyeed marka haddii aad fiiriso marka waxyaabaha suurta galiyay in maanta ay ku soo dhiiradaan in xogayaha guud ee jamciyadda quruumaha ka dhaxaysa uu booqasho ku yimaado magaalada Muqdisho isla markaana uu shaaca ka qaaday in xafiiskii u qaabilsan arrimaha Soomaaliya dhinaca siyaasadda wakiilka u ahaa Mahiga loo soo wareejin doono magaalada Muqdisho maxaa sabab u ah saldhig u ah isleedahay taas waa caddahay waa soo noqoshada xasiloonida ee nabadgelyada magaalada Muqdisho iyo gacan ku haynta dawladdu ay gacanta ku hayso caasimadda taasoo ah shuruud kamid ah shuruudihii qaran lagu aqoonsan lahaa afar sharciga caalamiga wuxuu aqoonsan yahay in afar shuruudood oo la yimaado qaran si qaran loo aqoonsado kow inuu leeyahay divine territory xuduud qeexan settled population dad degan oo aan ama xoog lagu keenin ama aan mataqaanaa qaxooti ahayn ee dad rasmi ah oo si caadi ah xaalad caadi ah ku sugan ah iyo effective government dawlad firfircoon effective government markii la macneeyay dawlad yani waxtar leh oo shaqeynaysa interpretation given by the law qaanuunku fasirka uu siiyay waxa weeye u yaraan inay ku hayso dawladdu caasimadda gacan ku haynta caasimadda ayaa saldhig ahaa jiray iyo ability to enter into international relationship awood ay ku gasho xiriir caalami ku gasho tan imaanshahan ayaa ka mid ah Secretary Generalka iyo madaxda kale ee qaranka ee qaramada kale ee adduunka imaanshooda ayaa ka mid ah taas oo bulshada caalamku aqoonsigeeda
macnihii inkastoo development badan ay sameynaysay tan iyo dagaalkii Kuwait oo kale. laakiin su'aal kale haddii ilaa Soomaaliya waxay xornimadeeda qaadatay 1960kii qaran bay noqotay يعني qarannimadeedii ay xilligaas waxay ka mid noqotay jamciyadda quruumaha ka dhaxaysa marka ma waxa keenaya macnaha in maaragtay arinta hadda aad fasirayso xagga dawladda oo muddo dheer yani aan ahayn dawlad tabar lahayn ama wadanka uu dawlad la'aan haya keenayso ma qaran hadda Soomaaliya muran kama taagna aqoonsiga qarannimadeeda hore u heshay waana member of the UN General Assembly ama member of the UN United Nations kamid ay tahay tan iyo 1 September 1960kii kamid ay ahayd Soomaaliyana way aqbashay dhamaan in uu hoggaansamayso shuruucda caalamiga macna UN charterka wixii ku qoran oo idil way aqbashay waa loo qoonsaday murakama taagan laakiin hadda meesha waxa ka maqnaa jiray the effective government dawladdii awoodda qaran adeegsan lahayd ku shaqeyn lahayd dawladda isticmaasha ku shaqeysa awoodda qaran marka the effective government by the recognition of the international community meesha ka maqnaa اعترافكي bulshada caalamku dawladda u aqoonsan lahayd inay tahay dawladdii isticmaali lahayd awoodda qaran ee Soomaaliya taasoo waxa dhamaysa shuruudihii qaranka mid kamid ah aad muhiim ah effective government marka hadda waxaad moodaa inay buuxisay dawladdu tii horena oo socon doonta insha Allah saan rajeynayno marka taaba keentay marka اعترافكii waxa soo degdegaya bulshada caalamka ayaa socda waana qabaa in maartay booqashadan uu ku yimid xogayaha guud ee jamciyadda quruumaha ka dhaxaysa magaalada Muqdisho waxa ka horeysay booqashooyin kale oo madax caalami ah ay ku yimaadeen Muqdisho oo ugu horeeyay madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Umar Geelle ra'iisul wasaaraha Turkiga Tayyip Erdogan oo markaa isaguna booqasho ku yimid isagoo waliba wasiirkiisii arrimaha dibadda wata iyo waliba qoyskiisii uu soo booqday waxa kaloo taasi u wehlisay markii uu ka qodbeynayay jamciyadda quruumaha ka dhaxaysa shirkii guud dhacay bilooyin ka hor ayuu wuxuu aad uga hadlay arrimaha Soomaaliya oo qodbadiisii inta badan ku soo qaatay isla markaana wuxuu ku canaantay qaramada midoobay in ay dayaceen mas'uuliyadii ka saarneed Soomaaliya oo yani maaragtay taasina ay keentay dhibaatada ama macluusha iyo dhibaatada maanta Soomaaliya ka jirta oo sheegay in isugu indhihiisa ku soo arkay oo aan looga hadlaynin oo report aan lagu sameeynin waxa kale oo eedeyn u soo jeeday dawladihii Soomaaliya gumaysan jiray oo sheegay yani markii danahoodii ay Soomaaliya ay ka waayeen ay yani meel cidla uga tageen marka arintaas iyada laftirkeeda ma la dhihi karaa door lixaad la ay waxay ka qaadatay in beesha caalamku marka ay ku dhiirato imaanshaha Muqdisho shakilaan way waa horta walaagu ma daaho waa gartay walaagu inkastoo la ka soo daahay bulshada caalamka iyo UN kulli Soomaaliya laga soo daahay walaagu ma daaho wixii wanaagsan hadday yimaadaan ma daaho waxaan leenahay welcome waad mahadsantihiin walaalaha muujiyay oo dhan taageerada waqtigan xaadirka laakiin jamciyadda quruumaha ka dhaxaysa under the chapter 7 of the United Nations qodobka toddobaad waxa weeye waajib waxa ku ah oo ay leedahay xilka saaran Security Council always the duty to maintain international peace and security يعني golaha amaanka ka saaran mas'uuliyadda nabadda amniga iyo xasiloonida adduunka caalamka mas'uuliyad waay inay ku fail garoobeen they our duty mas'uuliyad bay lahaayeen they breached that duty and caused damage which is not mas'uuliyadda markay gadan waayeen baa waxa ka dhashay shuruudii tort of negligence oo lahayo dhan way buuxiyeen macnaheedu mas'uuliyadoodii waa ku fail garoobeen way ku dhaceen ma aysan fulin taasna waxay keentay dhibaato ay keentay sax macnaheedu markii loo eego under the tort of negligence they will be liable for the damages ayaga ka mas'uula waxay xil baa ka saaraa mas'uuliyadaasna ma aysan gudan hoos bay uga dhaceen mas'uuliyadii laga rabay inay gutaan dhibaatana way geysatay ummadda Soomaaliya marka hadda waxa laga yaabaa marka boogti ay dacway karaa waana mas'uuliyadeedana iyagaa leh shakina kuma jiro hadda marka haddii dib ay hadda waqtigan xaadirka weli baahidii waa taagan tahay ummadda Soomaaliyeed way u baahan tahay dalka Soomaaliya waa u baahan yahay dawladda Soomaaliya u baahan yahay hadda haddii wixii ay hore u qaban waayeen qabtaan waxaan leenahay soo dhawaada waana khayr weeye caadiya ummadda Soomaaliya waa gartay haddaan u soo laabana marka xafiiskaasi waxyaabaha faa'iidooyinka uu soo dhalin karo
shaqaale fara badan ayaa ka shaqeeya xafiiska jamciyadda quruumaha ka dhexeysa fadhigooda yahay magaalada Nairobi. Shaqaalahaas waxaa laga yaabaa inay dad Soomaaliyeed noqdaan markii ay Muqdisho soo degaan. qarash fara badan oo xafiiska ku baxa Nairobina waxa uu galaya hadii loo soo wareejiyo gudaha wadanka Soomaaliya. qarashaadka qaarkood dadka qaarkood yani ay sheegeen in diyaaradaha madaxda UN-ku ay u soo qaataan Soomaaliya oo qarash badan ay ku baxdo iyadoo meeshii way yaraanaysaa. dhaqaalahaas marka sidaba islaadahay waa looga faa'iideysan karaa dawladda ku meel gaarka ee shacabka Soomaaliyeed. waa sax weey, waa waajib weey. Soomaaliya wixii ay leedahay oo dalka Soomaaliya u adeegaya waa inay ka shaqeeyaan within the jurisdiction of Somali state. xuduudda Soomaaliya ama oo gacanta ku hayso ama dalka Soomaaliya waa inay ka shaqeeyaan. haddii laga shaqeyn karo waa laga shaqeyn karaa hadda waqti xaadir. waan mahadsanyihiin dawladda iyo madaxweynaha baarlamaanka kulligood way ku adkaysteen in xarumihii institutionskii qaranku lahaa ay ka howlgalaan caasimadda. xaaladoo cakiran aan ognahay sidii ku sugnayd mar haddii ku adkaysteena waa laga mira dhaliyay hadda. muddo dheerna waxay dalbanayeen xafiiska in loo soo wareejiyo magaalada Muqdisho tan iyo markii amaanku waxa la leeyahay waa dalabkoodii ay muddo dheer ay dalbanayeen in xafiiska qaramada midoobay hay'adaha qaramada midoobay loo soo wareejiyo magaalada Muqdisho ay ku shaqeeyaan. magaalada meelo badan bay ka shaqeyn jireen wadamo badan oo aan Soomaaliya ama Muqdisho ka xasilooni yar ama ka amni yar ayay ka shaqeeyaan oo Kaabul ay ka mid tahay, Lebanon ay ka shaqeyn jireen, Beirut ay ka shaqeyn jireen. meelo badan bay ka shaqeeyaan oo xitaa qaarkood ku naf waayaan ama lagu dilaa. marka Muqdisho sabab way shaqeyn waayaan ma jirto. it is very good step to the right direction. bay ka shaqeyn jireen. talaabada ugu fiican oo dhinaca wanaagga loo qaaday weeye. marka waa soo dhaweynaynaa talaabadaas. shaqadana cidii ku haboon unbaa qabsanaysa. wixii local dad ah laga heli karo Soomaaliya dhexdeeda laga heli karo shaqada qaban kara waa inay qabtaan. haddii laga waayana waa in meeshii kale laga heli karo laga qortaa. waa gartay. laakiin cidii shuruudda buuxin karta ama dalka Soomaaliya hawsha ay qaban karaan iyaga laga qaadanaya. haddii aan markaa dhinaca kale ka eegno waxay ku soo aaday booqashada iyo ku dhawaaqista xafiiska loo soo raray magaalada Muqdisho iyadoo dawladda ay u harsan tahay muddo hal sano ah. isla markaasna uu jiro qorshe loogu magac daray road map oo ah in looga gudbo marxaladan ku meel gaarka ah oo marxaladaasina yani ay ku eg tahay 2012 bisha Agoosto. dhawaantan shirba yani waxa ka dhici doona magaalada Garowe oo ah shirka wada tashiga. shirarkaas oo qaybihiisa hore uga dhaceen magaalada Muqdisho. marka dadaaladaas ka socda gudaha iyo kan beesha caalamka iskabaya ma islaadahay Soomaaliya waxay wasaartay cagta wadadii ay dib ugu soo noqon lahayd qarannimadeedii iyo maaragtay nabadgelyadeedii iyo xiriirka ay la lahayd beesha caalamka. qarannimadu markasta way haysteen waxyaabihii tiir dhexaadka u ahaayoo effective government ayaa ka maqnayd. cidii dawladii ku shaqaysan lahayd awoodda ama ku adeegi lahayd qaranka iyo ummadda uu adeegi lahayd wakiilka ka noqon lahayd bulshada Soomaaliyeed baa maqnayd awal waagii hore. haddana shuruudaas aad moodaa inay buuxsato. waa isbedeli karaan dawladdu, waa isbedeli karaan mataqaanaa institutionska qaranka horjoogayaashoodu dhib ma leh. laakiin waxaa muhiim ah in hadba rabitaanka ummadda Soomaaliyeed iyo lagu shaqeeyo ayaa muhiim. kulleen waxay u hoggaansanaan doonaan markay gudaha galaan ama sharciga dalka Soomaaliya ka jira within a legal jurisdiction of Somali state oo meesha ka jira ayaa lagu dabaqi doonaa iyaga nafsadooda. marka kama taagna. marka waa arrin wanaagsan in wixii Soomaaliya leedahay ay Soomaaliya u soo hoydaan oo aan dal kale visa looga baahan yahay. hadday rabaan mataqaanaa xujooyin badan baa lagu xirayaa. waa dal kale haddii raba looma soo geli karay leeyihiin flight Soomaaliya ka yimaadaan Nairobi ma imaan karo. dhowr jeer ay dheheen adeegan xuduudaha xirteen. hadday rabaan waa khayr weey. Soomaaliya wixii Soomaaliya u shaqeynaya waa inay Soomaaliya yimaadaan. wixii Soomaaliya u shaqeynaya waa inay Soomaaliya joogaan. marka waa waqti badan baa la saaf gareynayaa iyo qarash fara badan iyo waliba xaq ahaan xaqii ummadda Soomaaliyeed. booqashada xogayaha guud ee jamciyadda quruumaha ka dhexeysa uu ku tagay jimcadii magaalada Muqdisho waxa ka horeysay maalintii ka horeysay in safiirka dawladda Talyaaniga ay u magacaawday Soomaaliya inuu u fariisan doono oo isna waraaqadihiisii aqoonsiga uu ku wareejiyay madaxweynaha dawladda ku meelgaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. marka Talyaanigu ma isleedahay oo Soomaaliya wadamadii gumaysan jiray kamid ah isla markaasi in Turkiga iyo Iran ay ka soo hormaraan oo xagga ictimaadkii waraaqihiisii maxaad isleedahay ida lafteeda horta gumaysi waa dhamaaday waqtigiisa. waa gartay. Soomaaliya iyo Talyaanigu waa laba dal oo xor ah.
two لكن حرير كوا جرا independent sovereign states وإسكاشي باكري يس أقون يو معرفه runtii waa ka xumahay inay daaheen ama xil iska saareen ayaa la rabay saaxiib gaar iska dhigaan maadaama wadan muhiima uu yahay oo ka mid ah EU ka mid ah 7 wadan ee ugu warshadaysan adduunka macnaheedu G8 ay ka mid yihiin waxay ahayd in Soomaaliya uu qayliyo sida wadamada kale Ingiriiska oo kale United Kingdom oo kale ay sameeyaan South Africa oo ogtahay waxa ka soo jiray dhowr boqol sano oo qadaan iyo madow ah ayay xaliyeen in ay sidii qarnimadu oo xukunkii inta badan lagu wareejiyo Nelson Mandela cod baa la qaaday codkiibu ku guuleystay dadkuna waa isku cod one person one vote ayaa la yiri cidii sharci u leh inay codayso saasuna ku soo baxay okay waa la xaliyay lama xaliyay arrinta Soomaaliya laakiin Soomaaliya waxay u burburtay saaxiib la'aan cid u qaylisa iyo cid u hadasha ayaa la waayay war meeshan maxaa ka socda midna ma aysan jirin dhammaan dadka gacanaha ka laabtay ayuu Talyaanigu ka mid yahay lagana sugayay inay hadlaan oo hor dhigaan bulshada caalamka horteeda arrintan waxa laga qabto ay dhahaan waa la xalli karay dhibaatada Soomaaliya from the beginning markii ugu horeysay 88 bacdi 80 dhibaatadii ka jirtay waqooyiga Soomaaliya oo SMT iyo dhaxyaalay dawladii madaxda Maxamed Siyaad Barre waa la xalli karay war maxaa rabtaa hadii la dadku waxay tabanayaan caadi wax ay sheeganayaan in laga hadlo isaguna caadi la hadlo maxaa doonaysaa leeyahay hadii uu xitaa isharaxayo uu sharaxo sabab dimuqraadiyad culays lagu saaro isaga lafsidiisa xitaa damaanad la siiyo wadankana la badbaadiyo ayaa suurtagal ah inuu rabay oo cid damaanad siisa ma leh war xagee loo soo cidna ma aysan dhihin caadi Soomaaliya marka waxyaabaha ay u burburtay waxa kamid ah saaxiib inuu soo baxa ayaa la waayay laba qof haday isqabsadaan marka door muhiim ka ciyaaraan xirarka taa qoyska localka markay dadka loo family isqabtaan daris fiican hadii leeyihiin uu ku soo baxa uu xalliya wax lagu soo baxa weyn cid marka awood leh oo caadi adduunka wax gaarsiin karta ayaa loo baahnaa oo kaliya oo lagu soo baxda anaga khilaafkeena ma uu soo weynay Soomaaliya isku mahayn waxyaabaha asaasiga ah oo xitaa isku hayaan wadamada kale sida South Africa oo kale markaan ku ilcadaan iyo madow ayaaba laga hadlayaa midab ahaan isku afo isku diin isku dhaqanayna Soomaaliya marka uma dhaxeeyo mataqaana Lebanon oo kale arrimo diineed iyo arrimo mataqaana dariiqo iyo waxba u dhaxeeya laakiin ma dhaxeeyaan anaga wadamada caadiga kana Soomaaliya waxa ay kaliya in la warsado oo xagga u socotaan la yiraahdo kaliya miiska la isugu yaan wada eelooda walaalo kulli isoo dhalay si u dhayihiin waxyaabaha fundamental conflict is ama laakiin 14 shir baa la qabtay ilaa 14 shir oo dibshiisanad baa la qabtay daba joogay waa su'aashu cid daba joogtay oo ku gargaaraysay dalkii maba jirin anka ictiraafka wadamada dariska qaarkood meel kale ka furayeen shir kale iyo mataqaana group kale oo lid ku ah iyaga qalqalay warka joog ictiraafda ayaa loo baahnaa waa gartay hadaas yaro marka laga helay hadda Amerikaanka iyo mataqaana Ingiriiska iyo wadamadan kale EU-da iyo macnaheedu iyo Afrikaanka qaarkii rag walaalaha Ismaaciil Umar Geelle rag uu ku mid yahay dadaalkiisu meel buu ka soo baxay runtii waana ku amaanayaa haddii aan u soo daadegno marka doorkii beesha caalamka waxaad u maleysaa inuu soo muuqanayo hadday ahaan lahayd dhinacii international community-ga xiriirkay lahayd dawladda Soomaaliya ama dhinacii maalgelinta ama dhinacii tababarada xagga ciidamada ama dhinacii maaragtay gargaarka bani'aadanimada laakiin waxaad u maleysaa dhinaca gudaha markaad fiiriso dawladdu dadaal badan ay qabatay haddana mar kasta oo aad istiraado rajo ayaa soo muuqato waxaa dhinaca kala furma khilaafaad gudaha oo yani maaragtay isqabqabsi ama madaxda sare ah ama maaragtay baarlamaanka dhexdiisa oo isagu khilaafaad bilaaba sida haddaba khilaafaad ka dhex jira baarlamaanka oo la leeyahay xildhibaanadii ay laba u kala jabsan yihiin qaarna ay leeyihiin gudoomiyihii baarlamaanka baan xil ka qaadna qaarna ay taageersan yihiin marka arintaas ma waanay yani darbaaxa ku noqon karin fursadda qaaliga ah ee beesha caalamku haatan Soomaaliya xageeda ay u soo fiirinayso waxa muhiim ah in talaabo ka soo la qaado ay qaanuunku waafaqsan tahay waa sax anu arinta hadda caawa macni diyaar uma ahi inaan ka hadlo balse waxaan xusayaa in arintaas u taalo fasirka qaanuunka jira inaan sharciga ka sarreyn waa very important waa muhiim macni the rule of law in loo hogaansanaado aan inuu soo jirin qof la tixgeliyo in la tixgeliyo the supremacy
of the law iyo and the rule of law wuxuu imaanayaa marka maxkamadda cadaaladda garsoorka la horgeeyo maxkamadda sare iskale shaqada noocaasa inay hadda samayso the interpretation and application is the duty of the courts maxkamadaha iskale in ayaga ay fasiraan in qaanuunkii la waafaqay ama siduu sheegayay lagu socday iyo in laga hor yimid interpretationka waxaa u dhaafayaa maxkamadda sare ee Soomaaliya iyada iskale institutionkaas baa iskale shaqadaas judiciary ayaa iskale mas'uuliyadooda waay interpretation and application fasirka qaanuunka iyo hirgelinta ayaga leh and then they will rule within the law sharcigu wuxuu sheegay ay xukumayaan xukunkan waa in loo hogaansanaada ka aqoon yahan ahaan laakiin asil lawyer qaanuun yaqaan waxa iskale mas'uuliyadaas in la fuliyay ama qaanuunkii la raacay ama laga hor yimid waxa iskale mas'uuliyadaas inay fasiraan xukumaana maxkamadda sare ayaa iskale laakiin se waa muhiim dhinaca kale haddii la fiiriyo san qaanuunka waa sheegtay oo waxaad waa inaan sharci ka sareeyay waxa sharci waa fasal maxkamadda ayaad u dhaafaysaa oo taas yani maadaama yani u baahan tahay daraasad badan warkin war cusub uu yahay in arrintaas yani daraasad lagu sameeyo laakiin haddana marka loo fiiriyo waqtiga ay ku soo aaday si kastaba ku dhacday ama sax ahaato ama qalad ahaato ay ku soo aaday oo yani marka xaalad ka soo lagu sugayahay in sharcigu sareeyo waa muhiim sharciga the supremacy of law is very important inaan qof aba cid kale la fiirin haddii sharciga la jabiyana waa inaan la yeelin oo caadi arrintaas maartay qaanuunka loo fiiriya waxa uu sheegayo laakiin Soomaaliya bulburadeeda waxa kamid ah ama dhibaatooyinkooda in ay soo baxeen dad macnaheedu jireen macnaheedu waqtigii ay burburaysay sharciga waa ka sareeyo وسيلو الدعوية ولا معنا أرك لين سركال سلوا الدعوية لما قبل طويل وحلقوا ويدينيو أما تريع عيدا أنتوا شقاق قبطو هول فليو ضد للدلو ضد الحيرة ضد لقطنتو محكمة الصوص هل قبل الدعوية اللي ما بعرف معلي نيجا عيدا كمان شكوه هيستا سركال كه يقدمية محكمة قبل كه وحبس الريبة لك عيدا كه يقريها هيستا باب الريبة حل جاس وكسر يقدمية محكمة وقعوا قمشة عادي نقولها نفسديس marka waxa muhiim ah waa in maxkamaddu ka sareysa sharciga ay fasirtaa ay xukuntaa loona hogaansanaada sharcigu waxa uu sheegayo qofkii wadada ka leexdan la yiraahdo enforcement lagu sameeyo sida hadda booliska iyo hay'adahan waxay u adeegaan the enforce the law baarlamaanku exactly waa xoojiya waa fuliya jidka ka leexan bayliga qaanuun jidkii toosna waa kaas hal raaco fulintana waxa iska leeyahay yani waxa iska le shaqadii hawshii qalan way laakiin fasirka hadii la isqabsado oo khilaaf yimaad si caadi ah lisu dacweynaya dhibaato ma leh waxa loo aadayaa hay'adii fasirka iska lahayd iyo hirgelinta macnaheedu maxaa go'aanku noqonaya maxaa lagu xukumay cidaas macnaheedu maxkamadda iska leh booliska iyo hay'adaha amnigu waxay leeyihiin meel marsiinta qaanuunka sharci dejinta waxa leh maxkamadda ayaa leh madaxweynuhu waa head of state inkastoo hadda waqti head of government head of state caadi isaga iyo prime ministerka ayaa wada ah macnaheedu su'aashaas aan ka nimaadno markay xogayaha guud ee Jamciyadda Qurumaha ka dhaxaysa markii uu Muqdisho tagay maadaama barnaamijkeenu uu ku saleysan yahay booqashadiisa iyo soo raritaanka xafiiska qaramada midoobay loo soo raray Muqdisho waxyaabaha ay ku soo kordhin karto xaaladda siyaasadeed iyo amni ee Soomaaliya waxa uu sheegay Soomaaliya inay haysato fursad qaali ah oo ay ka faa'iideysan karto isagoo dawladda markaasi ugu baaqay inay ku dadaasho sidii ay u fulin lahayd qorshaha loo yaqaan road mapka ama qorshe hawleedka oo marka la rabo in maaragtay lagu fuliyo ilaa bisha Agoosto ee sanadka soo socda waxa kale oo ugu baaqay markaasi in dadaal dheeri la galo oo arrimahaasi loo galo marka bal maxaa ku muuqdo sanadka bacdi Soomaaliya halkee bay u socotaa isleedahay wallahi horta waxa muhiim ah wixii la qaban karo ya la yaqaan habeenkii aan hore waxa la yaqaan flow nafsa illa wasaha la ma ka soo عليها maktasad wixii la awoodi karo صح ayaa muhiim ah waxa muhiim ah in aysan waxba hakran oo fulu kareen awoodoodu intay gaarsiisan tahay صح macnaheedu waxa ay fulu kala la fuliyo wixii aan la fuli karin ama waqtigu ama dhaqaaluhu وسامحوا أي سامحينا إلا هو جرابه ويكون أي طيب معناه ألف لكن
macnaheedu waxaa muhiima xagga qaanuunka you have to take all reasonable steps needed tallaabada ugu wanaagsan oo kari karto cid laga sugayay adigoo kale ah haddaad qaado you cannot be blamed or you will not be liable for any negligence wixii aad samayso korkaaga maaha ama adiga laguma haysto because waa dadaasha intaa ka badan qof bini aadama ama ma aysan samayn karin haddii marka aysan taa la ogaado in wax ay hagradeen aysan jirin ama ay gafeen iyagu hadda laguma eedayn karo waa in waqti la bixiyaa waa muhiim arrintaas waa gartay sidaad ka dhawaajisay arrimahan oo dhan waxaa saldhig u ah ammaanka soo hagaagaya ee magaalada muqdisho ammaankaasoo ku yimid ciidamada dowladda ku meel gaarka ah iyo ciidamada amisom oo iskarabsanaya oo taasna ay u suurto gashay inta badan magaalada muqdisho inay gacanta ku dhigaan taasina ay keentay madaxda caalamku inay kusoo dhiiradaan soomaaliya gobolladii ku dhawaa iyo in badan yani dhibaatooyin baa ka taagan marka iyada laftirkeeda yani maaragtay sideeda is leedahay nabadgelyadu way ku soo noqon kartaa guud ahaan Soomaaliya maadaama aad tahay nin aqoon-yahana muddo badan sharci kasta xoog buu u baahan yahay waa sax enforcement of law marka lagu leeyahay waa xoog ku meel marsiin awood aad waxa weeye sharciga aad dejinayso waa inaad tabarteeda leedahay waxa weeye sharcigii ayaa la xoojiyey xoojinta sharciga iyo awood dowladnimo dowladan xoog lahayn sharci ma fulin karto ma dejin karto tabarteeda ma laha marka waa very important in xoog la helo lagu fuliyo ministry loo baahiya they enforce the law caasimada inta badan way haystaan shuruudiina way buuxiyeen wixii kale waa mucaarad baa loo tixgelinayaa laakiin shaqo kuma jiro in maaragtay ay leeyihiin awoodii dowladnimo ay ummadda u adeegayeen waqtigan xaadirka heleena aqoonsigoodii buuxiyeyna shuruudii qaanuunka caalamiga oo u baahan fursado qaalina ay hadda ay haystaan oo xagga beesha caalamka u soo jeeda Soomaaliya sax in aad looga faa'iido waaye aad looga faa'iideysto oo dad xulay arintaas hirgeli kara oo la san qaadi karana loo xulo dhinac kasta ay tahay madaxda hadda jirta runtii anigu madaxweynaha iyo prime ministerka oo dowladii ka madaxa dadaal dheeradan uga jeedaa oo arrimahan baa hadda iyagaa soo ansixiyey geedii gaaban iyo geed dheer loo u fuuleen arrintaas runtii way ku mahadsan yihiin sii wadaan leenahay hawsha ilaa la gaaro targetka ugu dambeeya oo aad higsanaysaan ugu dambeyntii barnaamijku waxa uu joogaa gabagabo marka anagoo fursadaha ka faa'iideysanayna marka maadaama aad tahay nin aqoon-yahana shuruucda يعني شرعية كلا دون تخصص أولى waxyaabaha is leedahay marka maadaama xafiiskii qaramada midoobay iyo beesha caalamku ay u soo jeedaan arrimaha Soomaaliya maantay sharciyan adigoo dhinacaas ka eegaya waxa aan xaq ugu leenahay ka faa'iideysan karno maxaad ugu baaqaysaa marka madaxda dawladda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed is leedahay kaga faa'iideystaan fursadda dahabiga ee hortaalla bulshada caalamku waa waajib saaran inay ka qayb galaan qaybna ka qaataan xasiloonida iyo nabadgelyada Soomaaliya hadda waxay noqotaa problem caalami ah ama dhibaato caalami ah oo saameyn ku leh adduunka intiisa kale waxaa qasaba in sida arintan terrorismka iyo arintan kale to bulcadbadeedka iyo kulligood waa arin khatar ku ah xasiloonida iyo amniga adduunka waana qasab haddaan gacan laga siin Soomaaliya oo la xalin saameyn bay adduunkii kuba leedahay already macnaheedu sida socota in waajib saaran way ku qasbayeen hadda waana dareemeen dhibka nafsadiisu inuu Soomaaliya ku koobnaado aad baa umahadsan tahay barnaamijka gabagaba ayuu ku sugan yahay waxaanan markaasi aan kaga hadlaynay xafiiska jamciyadda quruumaha ka dhaxaysa ee loo soo rarayo magaalada Muqdisho iyo booqashadii xogayaha guud ee jamciyadda quruumaha ka dhaxaysa Ban Ki-moon uu ku tagay magaalada Muqdisho oo aan ku falanqeynaynay markaasi waxyaabaha ay ka bedeli karto xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee Soomaaliya ay ku sugan tahay iyo fursadaasi sidaba ay Soomaalidu uga faa'iideysan kartaa maxay dhinaca dhaqaalaha ay ku soo kordhin kartaa hal daqiiqo ayaan markaasi dib ugu laabanaya garyaqaane mar haddii beeshii caalamka iyo international community ay soo guureen waxaan ognahay Soomaali fara badan oo ganacsatada oo dhaqaale leh inay joogaan wadamada dariska ah sida maaragtay Nairobi Dubai oo kale marka arintaasi saameyn nooca ay ku yeelan kartaa in muwaadiniinta Soomaaliyeed hantida leh
ay dib uga soo laabtaan magaalada muqdisho iyo dalka? Soomaalidu qaar baa waxaa ka mid ah heesaha xoolo dhaqatooyinka Soomaalidu markii xoolaha qaarkood geela loo heesay waxay leeyihiin halay helida hal maahane yaa ku hayn kara. waa gartay arrintan hadda soo noqotay dowladdan sanqaadkeedu uu muuqdo hadda waxaa muhiim ah in ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel la isugu tago dhammaantood aysan u kala halin kana faa'iideystaan dib u soo noqontii dowladnimadii Soomaaliyeed ayna ka faa'iideystaan fursadaas yar weyn dumar rag kulli macnii caruur iyo ciroolaba dhammaantood qof wuxuu geysan karo inuu contribution dibadda iyo gudahaba raggeena dibadda jooga nafsadeena contribution ka wada ka rabaa ka qayb qaadashada hawsha waa waajib saaran dhammaanteen in la isugu tago qof kasta uu dhagax meel saaro uu ka qayb dhagax iyo dhoobo dal dib u dhiskii iyo xoojinta iyo xitaa mataqaanaa dhiirigelinta nimanka hawsha ku howlan shaqada haya oo ugu horeeyaan madaxweynaha prime ministerku in maarta gacan la siiyo ayaa muhiim ah ankee codka nafsadiisu waxbuu galaa caadi oo hor u soco qofka in la yiraahdo dhiirigelin weyn ka dambeeyo ayuu noqonayaa aad baa umahadsan tahay dhammaan reertolkay baan ku helay magac dheeraada iyo 10 nooc ila dhaafto wada raga dhaafeen aad baa umahadsan tahay kaasi waxa uu ahaa garyaqaan Maxamed Khaliif Faarax ustaad oo isagu ku magac dheer isla markaasina ah gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Waltham's Forest isla markaasna gudoominayay jaaliyadaasi tan iyo sanadkii 1990 ahna garyaqaan ku takhasusay shuruucda kala duwan isagoo ka qalin jibiyay jaamacadda markaasi UEL ee wadanka Ingiriiska waa jaamacadda UEL ee wadanka Ingiriiska ayuu ka qalin jibiyay waa University of East London marka barnaamijka waxaan ku qaada dhigaynay xafiiska qaramada midoobay ee loo soo raray magaalada Muqdisho kaalinta uu ka bedeli doono xaaladda amni iyo siyaasadeed ee Soomaaliya iyo waliba booqashadii taariikhiga ahayd ee Ban Ki-moon uu ku tagay magaalada Muqdisho barnaamijkan waxa sidoo kale gacan ka geystay farsamayaqaanka Cabdiqani oo isagu qayb wax ka qaatay anigoo ah Aadan Salamiin ayaa halkaan idinka soo jeedinayay tan iyo kulanteena dambana waxaan idinka tagayaa anagoo markaasi isku duuban bahda markaasi warfaafinta ee Universal TV una mahad celinayna garyaqaan Khaliif waxaan leenahay tan iyo kulanta dambe barnaamijkan la mid oo diirada ah waxaan idinka tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.